iyadoo maalmihii u dambeysay ay soo degayeen kaamka galbeedka magaalada caynabada reer guuraaya oo barakacyaala kuwaas oo ay abaartii adkayd ee ka dhacday dalka ay ka dhameysay xoolihii ay ku noolaayeen ayaa waxaa dadweynahaasi oo isugu soo baxay kaamka galbeedka caynaba ay kaalmo ka dalbadeen xukuumadda somaliland hay-adaha caalamiga iyo waliba dadka muxsiniinta ee khayrka jecel. Dadkani barakacyaasha ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in maamulka gobolka sare iyo guddida abaaruhu aanay wax gurmada soo gaarsiin kaamkani galbeedka magaalada caynaba, waxayna sheegay in dadka ku nool kaamkani ay qaar ka mid ah gaajo ugu dhinteen kaamka dhexdiisa, waxayna dadka reer guuraaga ay baaq culus u direen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Anigu waxaan ahay kaamka galbeedka ee caynabaan jooga, waa laba kaam caynabi. Waxa weeye dadka halkan jooga waa dad xoolihii ka baxeen oo soo cayroobay. Anigu waxaan ka mid ahaa reer miyiga xoolihii ka baxeen ee halkan soo degay. Kaamka galbeedka wuu ilaaway maamulka caynaba, wuu dayacay, wax ogaala kuma samayn, ma eego. Maanta oo maydkaasi dhex yaallo iyo kuwa hore laga qaaday midna ma soo booqan, wax laala wuxuu qaba ma ooga. waxaanu codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsanayna in uu maamulka kala xisaabtamo ummadda. Waxaanu nahay dadkan soo barakacay ee soo cayroobay ee xoolahoodii ka baxeen ee maxay haystay, ayaanu nahay ee ka yimid dalkoodii, dad baa soo raray, waxay keeneen halka, waxayaan soo guura, waa bara saabka maayirka intaasaa soo rartay, halkaasaa la keenay, farahaa laga qaaday, waa laga baxay, waxalla waxna la siiyey. waxaan u sheegaynaa madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaanyo, waxaanu nahay dadkii ku dooran jiray oo dadkaa maamulka ah aad naga soo gaadheen le xusbiyaha ku dhex jira, xusbiyana anagu ma nihin, waxaanu dadkaa soo barakacay cayroobay. halkan waxaa ku dhimatay maanta baayay dishay ina cabdulaahi mire, waxaan ku cadeynaya cabdulaahi mire ka baayay ku dishay maanta, ina daahir mire in halkaa baayo ku dishay, isaguna halkaa uu ku kasalgareeyey barasaabku, xigeenku halkaa uu kasalgareeyey, iyo maayorku halkaa u kasalgareeyeen. wax booqashaa maydkeedi iyo askeedi midnaanay ka soo qayb gelin. waxaan ka codsanayaa markaa mas-uuliyiinta Soomaaliland madaxeedii majeediba inay dadka caynkaasa naga soo gaadhaan, inay maamulka la xisaabtamaan. waxaan halkan baaqa u dirayaa xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye, codsi waxaanu ka codsanaynaa kaamka galbeedka oo lagu sameeyey cunaqabato, maantana mayda dhex yaalliin gaajo u baktiyey oo caruura inay u soo gurmadaan oo ay soo gurmato xukuumadda kulmiye iyo xukuumadda sare ee Soomaaliland dhammaanba. gobolka Saraari cunaqabateyn buu ku sameeyey kaamka galbeedka, dadkii deganaa ee soo barakacay ee soo cayroobay. waxaa jira in la yidhi dadku waa wadani la baktiin maayo, laakiin dadkan waa dadkii kulmiye weeye. marka hore anigu waxaan ka hadlayaa waxaanu nahay laanta reer miyiga ahaan jirtay xoolo dhaqatada ahayd ee ku soo barbaartay ee ku soo dhaqatay ee ku soo jidiiday ee aan aqoonin siyaasad dowladeed iyo xisbi kulmiye unbaan u taagnaan jiray, wax kale baa nagu maanaan qod kulmiye markaa imkana waanu taagnay. waxaanu ka codsanaynaa dee maanta waxaanu nahay dad xoolala oo aan xoolaba haysan oo baahoonaya oo hoyla oo bacala oo waxba haysan oo raashila oo macaluulsan. ka codsanaynaa madaxweynaha kulmiye iyo ciidamadiisa iyo caalamkiisaba inuu noo gacan qabto. kaamkan aanu ka hadlayna waa kaamka galbeedka degmada caynaba iyo gobolka Saraar. kaamku waa kaam walaa 500 iyo xoogay baa yaalla dad ah. dadkaa marka hore waxa weeyaan baahi baa keentay meesha waqtiga yimi iyo wacyiga dhacay. waxaa kaloo keenay haddii la yidhaahdo dhibaatooyin kala kulmay gobolka iyo maamulka kala kulmay baa keenay. tii ay qabeen halkaa ku yimaadeen ayay qabaan oo wacido u timo koo soo horka wareegtay ma jirto. dadka dhintay maanta laleeyahay meyd baa dhex yaalla. anigu waxaan ka mid ahay qofkaa dhintay laleeyahay inantaa dhimatay maanta meydkeeda halka yaallo haydhkeediibaana iyo kelilayaal weeye goobtaasaa laga soo qaada halkaasaa. iyagaa maamulku yidhi hala keena, barasaab ku-xigeenka ayaa ha yidhi halkan keena, maayirka degmada yidhi keena, haddii alaya guddidaaba guddoomiyaha guddida abaaraha yidhi keena oo soo qaado halkan keena dadka. markaanu halkaa soo dejinay wax cidoo u tii ma jirto. sanabaan cilmi siciid sanabaan kiiko wararka fogaan aragga xorta ee star tv.